waxaanu maanta si rasmi ah xariga uga jarnay machadka sare ee daraasaadka amniga oo daraasaad ku sameyn doona arrimaha amniga guud ahaan hadday tahay amnul qawmi maxay tahay siyaasadda amniga ee qarankeenna arrimaha amniga ee istaraatiijiga ee qaranka soomaaliyeed u baahan in la daraaso in khabaradu ka doodo inay daraasaad iyo istadi ku sameyso talabixin ay dibadda ka soo jeediyaan lagu tababaro aqoonyahanka soomaaliyeed ee xirfadyaqaanka ah ee aqoonta u leh ama ha ka tirsanaadaan hay-adaha amniga ee laamaha amniga kala duwan ama ha ahaadaan aqoonyahan soomaaliyeed oo shahaadada digriiga koowaad sita oo doonaya inay bartaan daraasaadka amniga wuxuu noqonayaa amniga innaga dal ahaan soomaaliyeed ee qowmiga ah oo dhinacyo badan taabanaya ama xaq dhaqaale ama xaq nabadgelyo ama xaq amni oo guud ahaana ama xagga maxaa noqon kara national security interest waxaafka qalaad lagu yidhaahdo danaha amni ee qowmiga ahee umadeed maxay yihiin waxaa kaloo lagu baran doonaa amniga gobolka mandaqandan geeska africa iyo sida innagu aynu isugu xidhannahay ama ugu xidhannahay ama amnigeenna u saameynayso qaarad ahaan amnigeedu muxuu yahay iyo caalam ahaanba soomaaliya iyo amniga qowmiga ay leedahay iyo carbeed afrika iyo dunida amniga xagga fikirka maxaa looga baran karaa aragtidan xag jirka ah daraasaad dhinaca amniga oo ku saabsan iyadana sidee loo samayn karaa waxaa iman kara amniga cuduradan faafaaya qudhooda sidee bay amnigeenna khatar ugu yeelan karaan maxaynu se uga kaashan karnaa marka arrimaha amniga iyo daraasaadkoodu waa ballaaran yihiin farxad weyn bay maanta marka inoo tahay inaynu si rasmi ah u daah furno in lagu odoroso in maskax soomaaliyeed oo fikiraysa ay u fikirto dalkeenna iyo amnigiisa sidaynu horumar uga gaadhi lahayn maanta dhibaatada ayna haysataa waa mid amni kow caam ahaan labaadna mid amni oo ku salaysan amni xagga fikirka ah oo fikriga khaldan ee aragtida khaldan ee laga turjumada khaldan loo sameeyey islaamka arrimahaasoo dhan maanta in la odoroso la daraaseeyo si qoto dheer loo rogrogo dabeedna afkaar midhodhalah hay-adaha dowladda ee amniga ku shaqada leh ay u soo baxdo hay-adaha kale ee dhinaca waxbarashada iyo muwaadiniinta soomaaliyeed iyo iclaamka iyo guud ahaan loo helo marka horumar weynaynu sameynay weeye inaynu maanta marayno machad sare inaynu daah furno oo waxbarashadiisii bilaaba oo arrimaha amniga qowmiga amniga qaaradeed dhinacyada kale ee kala duwan ee uu gelayo lagu odoroso dad khubaro ah soo saaro hay-adaheenna amniguna ay la mid noqdaan haddana waa yihiin la jaanqaadaan dunida qaybaheeda kale aqoon ahaan xirfad ahaan iyo kartin ahaanba waxaan leeyahay hambalyo machadka waa u hambalyeynayaa manhajkiisu sidaa laygu warbixiya waa dhammaystiran yahay hadday tahay dhinaca wasaaradda waxbarashada fikir ahaan manhajka muxuu yahay iyo hadday tahay machadka saraakiishiisa iyo mas-uuliyiintiisa kala duwanba marka waxaan leeyahay oo guuriyo hambalyaan leeyahay waan idinku hambalyeynayaa aqoonyahanka soomaaliyeed iyo dhallinyarada soomaaliyeed ee shahaadooyinka koowaad iyo labaad iyo haysta ee danaynayaana ha ku soo dhiiradaan inay ka faa'iidaystaan oo ay wax ka bartaan waa horumar iyo tallaabo dhinaca saxsan aynu u qaadnay oo dhinaca dib u dhiska soomaaliyeed iyo qaranka soomaaliyeed ah auguriyaan mar labaad iyo saddexaadba leeya waa mahadsan